abaarta ka jirta deegaanada Puntland ee saameysay dad iyo duunyo ayaa mid ku baahsan dhammaan gobolada Puntland iyadoo ay gaartay abaarta heer macluul ah oo dadku ay khatar ugu jiraan geeri maadaama xoolihii ay baxeen 180 haddaba dhawaan waxaan booqanay deegaanada ay ka mid yihiin Lacle, Sarmaan, Misir, Awra, Dawacalay iyo deegaanka Bandar Salaan oo dhammaantood ah dhul u dhaxeeya gobolada Mudug iyo Nugaal safarkayga waxaa xilli aroornimo ah aan ka abaxnay magaalada Garowe 4 saacadood oo aan jidka ku sii jirnay waxaan tagnay deegaanka Lacle oo hoostaga tuulada Bandar Salaam una jirta 30 km qaar ka mid ah xool dhaqatada ee deegaankaasi Lacle ku nool oo aan la kulanay ayaa naga warbixiyay daruufaha ay ku sugan yihiin dad iyo duuyaba deegaanka aan ka hadlayo maanta arigu wuxuu daaqaa iyo geelaba hadda geeluna way u dhow yahay arigu wuxuu cunaa heeshii hore oo xooluhu ay dhig jireen indhahan saaray dambi la iiga qorimayo baahi dad iyo miduuyo oo isugu jirto biyaha iyo baadka labadaba waa isugu jira xoolaha dadku cuni jiray xoolihii waxay laga cuni jiray waa gabeed MCH ma leh oo daawadii waa ka maqantaa xoolaha weligeed uma imaan xoolaha waxaa loogu dambeysay muddo 15 sano laga joogo baa xoolo la duro iyo kaambeynka xoolaha nalooma yimaado waa nala ilaaw waa lagu noolaa waa la raran jiray waa la maali jiray waa la gadan jiray waa la qalan jiray barwaaqo badan baa lagu qalay haddii lagu qalay xoolihii maanta xaaladoodu waxay marasaa laa ilaaha illa allah muxammadu rasuulullah war kala male deegaankan baraagihii biyaha ku jiray waa ay qalalan yihiin geeluna dhogortiisa waa sidan waxaana calaf ahaan loo siiyaa galley waaba haddii la helo dhammaan deegaanadan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxay u jiraan 110 kiilomitir waxaan sii wadana safarkayaga waxaana tagnay sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Sarmaan waxaan noo warramay odayaasha deegaankaasi waxaan idiin sheegayaa oo warbaahinta u sheegaynaa oo culimada diinka gudiga abaaraha u sheegaynaa abaar baa na garaacaysa abaartaasu 3 sano wayna wadataa dad iyo duuyo wax dhaqan oo fiican ma aysan jiraan maxaa jira xoolihii waa sii baabayaan dadku xooluhu ku noolaa xoolihiina waa dhumeen caafimaadka waa ka xunahay dhanka biyaha dhankooda waa ka xunahay xoolihii waa sii dhamaanayaan dadkiina waa ku daba jira deegaanka Bandar Salaam waa halka laga xukumo tuulooyinkaasi oo ay ku nool yihiin dadka xoolo dhaqatada ah waxaa magaalada ku soo barakacay qoysas fara badan oo xooluhu ay ka ilaadeen Cabdiraxmaan Faarax Diiriye gudoomiyaha deegaanka Bandar Salaam ayaa naga warramay xaaladda qoysaska xooluhu ay ka dhamaadeen ee ku soo xarooday magaalada deegaanka Bandar Salaam iyo hareerihiisa waxaa ku nool dad 450 qoys dadkaas 77% waa dad barakacyaala oo isugu jira dadkii hore oo ay keentay abaartii sima iyo abaarta haatan jirtaba ilaah baa loo codsaday waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani wasiirka arrimaha gudaha gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha degmada gudiga abaaraha heer gobol iyo heer degmada dadkan inay si degdeg ah ula soo gaaraan xoolo dhaqatadu waxay ugu dambeyntii ku baaqayeen in gurmad baad iyo biyaba la helo la soo gaaro waxaan codsanaynaa in nala ka soo gaaro oo il daymale nala ku dhugto il raxmale nala ku dhugto islaamku gudiga abaaraha culimada diinka dowladda Puntland waxaanu ka codsanaynaa il daymale in nala ku dhugto 345,000 oo qoys oo badankooda ay ku nool yihiin dhulka miyiga ah ayay abaartu saameysay kuwaas oo u baahan gurmad degdeg ah sida ay gudiga gurmadka abaaruhu ay sheegeen baahida ugu daranna waxay tahay biyaha cuntada daawada iyo calafka dawladdu waxay ku dhawaaqday dhawaan lacag gaaraysa $1,000,000 in abaarta loogu talagalay iyadoo ilaa iyo haatan aan la shaacin in sanduuqaasi gurmadka lacagtaasi ay ku soo dhacday xasan heekel universal tv garow